boqolaal qoys oo xilligan ku sugan duuleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, meelo kala duwan oo ka mid ah shabeellada hoose ayay uga soo barakaceen colaado, abaaro iyo ayax ku habsaday beerihii ay beeran jireen. Xaalad nololeed ayay ku wajahayaan kaamam ku yaala duuleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo aysan ku haysan guryo iyo cunno, waxaana ay sitaan caruur yaryar ah. Qaar ka mid ah haweenka ku soo barakacay halkaasi ayaa sheegay inay yihiin dad badan, ayna dul saaran yihiin dad aan waxba dhaamin oo iyaga ka soo horeeyay, waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin raashin ay anfur ka dhigtaan maadaama la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Bishii barakeysaneed ee Ramadaan dhaleys waxaan haysan hado dad oo guryo aan lahaynna la jiro, hadda la imaado oo cusub oo waxba aan haysinin, aanoo soo caawinaysin wax aan ku afurno afur Soomaad ma haysano, guryo ma haysano, walaalo badan hadda imaadeen oo anyax iyo adig waxaad ka soo baxeen oo nakol dur saaran wax yaraan ka soo horeyn, anaga wax aan helina ma jirno, kaams alaafuuto aan joognaa, waxaan ka soo barkacnay ninba meel aan ka imaanay anigo ol wadaag gaadi maashaane, intaasaa ka kala imaanay ugunji janaale waa badan nahay, walaalayaala waxaan i codsayna wax afur Soomaad noo soo dadaala. Markii inko imaanay meel dhog ahaan shabeella hoos ee haye waxna haysan beeraha ayaa galay dhibaato dandarro, dadkaad imaada guru ma haysada, ba ma haysada, raashin ma haysada, unugan dhibaa qabnaa, la'agna ma haysan, raashinna ma hay, waa un haad ilaa aboodin ma jirt, walaalayaal soo dhusha rumalaan eh intay soo yaaysan sokoraan rabna sariiran rabna la'agar rabna intay soo ibriisan rabna intay soo yaaysan walaalayaal intaasan dhibaa qabnaa. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar.